كالفادي كنتوني يسد حاد يقولها وكيل ده بنت لانا يا ما انت كفر ما يجرو وكالفادي كان وحى صاح حاضر يا فرتن يا سجال مدن سيدا وكده واقعي قدوم يها قولها وكيل ده بنت لانا عبد الرشيد يوسف جبريل مدحوينها بنت لان سعيد عبد الله الدنيا يا فري كالفادي سيدا كحسن دستور كد بنت لان وحاونا خد بدي سحوق كوساري خلاف قود حي دولة فدرال كصومالي يبنت لان وحاونا وقها الله شرر دورة أو أي سكوهر فريستين مدحدة دولة فدرال كاي كو بنت لان سعيدين أي دولة دحكو إيدي يقرو شيالا أنا يكلا كل مين حكومة دو هقامية مدحوينا حسن شيخ محمود دولة بنت لان يدو كد وليس قد بدا كركو حسن وحي من ناس ينسا وحي من ناس يسا كقيب قلك صدح كلان ee madasha wada tashi qaranka halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dawladda Puntland taas oo ku soo dhamaatay garowshiye la'aan mudanayaal iyo marwooyin hadaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dawladda Puntland diyaar u tahay in aan dawladda federaalka kala xajoono tubta dawlad dhiska dalka sidoo kale na inta laga dhameystirayo hanaanka dawladda federaalka ah dawladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku meel gaarka federaalka iyo qodobka 4aad faqradiisa 2aad ee dastuurka Puntland waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodeysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka laguna dhaqmo wax liddi ku ah ummadana la jahwareeriyo fariinteena waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee samaha jecel inay si dhab ah loo wada fariisto oo masiirka looga taliyo masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilka haya masiirka dalku wuxuu ku xiran yahay cid kastoo wax gala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado Puntland wax badan bay soo qabsatay meel wanaagsan bay maraysaa isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya waa inuusan noqon mid wax yeelaya mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dawladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaas leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaado lagu saxiixayo wixii la khaldo maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeena iyo dalkeena waxaan u baahanahay inagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno wixii aan gar u leenahay aan gar u yeelanno wixii aan gar u lahayn aan ka gar naqsanno Jaamacad Ciise Maxamed SBC Garoowe ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeega casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeega suuqgeyn ka iibso wax kasta oo aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeega suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goolis App hadaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goolis App